كدب مركي دوان هايدا شغالة هالدولة دا سومالي لان كو دواغ دا إن كنتون قوف لغا شغالي سينا يوغو بالكسناك ايا حمنه او ترتمي اي شغوين كاسي وحا امتحان كودي ماان تلاغو قادة حرون تجامعة دا السناك اي مغالة دا عير قابو وحنا امتحان كاسي غوچو كاها اسلامر كاسينا هال كاسي كلمدو كوبان كييري قدوميا هايدا شغالة هالدولة دا سومالي لان شرماكي احمد محمد جيل الدعر ورين وحيلا سبحانه وتعالى ذكر جينا يقول يين لا سبحانه وتعالى انت على فول هاوشن امتحان كان كسو بخان امتحان كان انه ما انت قاده انه اسلا ساكه لسمي امكا لا داوعي اسلا امكنا واد غلي دونتان وحان ددجين دون ان شاء الله نتيجتي سوره سو بخدو ما ان امتحان انه سيدني او انه ميل كلا نمد اما امتحان هره وسي ديارسنا ساعدو امكو 12 كي كو دوات وحين خلغا امتحان كو قادنا وحوي ساكه لا بلاوي دجينتيسه يا سمينتيسه امتحان هره وسي سميسنا مركه ورما marka labaad waraaqaha imtixaanka aad gali doontaani magaca meesha aan ugu tala galay sare waa laga goyn doonaa macallinka imtixaanka saxay wuxuu sixi doonaa serial number number uu garan doonaa oo sixi doonaa hadii aad leedahay page ka sare aad magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa serial number baa loo yeeli doonaa macallin walba imtixaanka saxayna wuxuu sixi doonaa serial number kaliye oo ma garan doono qofka uu saxay hadii aad leedahay seenu cadaaladda ugu sii dhawaano aniga ku kalsoon macallimiinta wadano iyo waayeelka runtii nala socda hadana marka la waxan siyaad keenay in qalbigeenu cadaaladda uu sii dhawaado waxaan isdeenaa kitaab ay dhamaanayta imtixaanka qaaday ku dhaarino in intii naasiyad cadaalad ku soo kala baxdan iyadoo markii horeba uu jeedo loo kala saari jirin oo masafo fog ka soo qaadnay imtixaanka si dadku ceer gaabo joog halkoogan ugu guuleystaan hadana waxaan sii adkeyn doonaa in qalbigeena iyo qarankeenu mar walba uu sii dhawaado in cadaaladda aan ku kalsoonaan inuu sii dhawaano imtixaanada maanta inta guuleysata waxaan rajaynayaa calaf wanaagsan inta kale iyaduna way guuleysatay oo waxay aragtay runtii dadaalada iyo tartamada inay gali karaan sidoo kale waxa uu gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladdu ka hadlay fursadaha shaqo ee xilligan ay ka banaan gobolka Sanaag taas oo ku booriyay dhalinyarada in ay ka faa'iideystaan fursadahaasi sidoo kale waxay idin furan fursad labaad oo shaqaaleyn oo barnaamijka shaqo qaran oo inteena xaqan isku dayday guuleysata ma hayo inta kale haddana muddo kadib waxa bilaabmay imtixaamadii loo galiyay barnaamijka shaqo qaran maanta waxaanu qaadanaynaa 100 qof 500 wiil iyo 15 kaablood oo ugu sareeya oo 300 barnaamijka shaqo qaran ee imtixaankiisu ku xigana waxa la qaadan doonaa 330 qof oo 99 hab leeyihiin inta kale weelaliyihiin iyo kootadii loo gooyay dadka naafada waxaan oo sanaaguna waxa rajaynayaa muddo yar gudahood 330 iyo 100 318 wixii macallimiin iyo caafimaad intira badan oo inaga naga mid ay shaqo insha Allah ta'ala gobolka Sanaag ay ka hesho calaf wanaagsan iyo nasiif fiican baa diir rajaynaya 100 qof ee ugu sareeya inta guuleysata waxaan kala geyn doonaa wasaaradii soo kala codsaday iyadoo ku kala salaysan saddex imtixaamay aynu kala galayno ilaa saaka waxaan dib u eegayna shahaadada originalka si aan uga saarno cidii qalad ku soo xareysatay sidoo kale maadooyinkan aad ugu tacaluqin waxaynu galayno iyo wixii kale u baahnaan inaan dib u habeyno dhammaantii waxaan idin rajaynayaa guul imtixaanku waa laba saacadood kadib baad insha Allah ta'ala waraaqaha idin ka guri doonaa waxa aad iyo aad u mamnuuc noqon doona mobile in lagu arko gacantaada qofka mobile-ka gacantisa loogu yimaado sidiisu imtixaanka kaga baxaya sida daqiiqadaad yaa leena mobile-kaagu densin lugtaada u steeda dhig hadii mobile-ka gacantaada loogu yimaado ama document gacantaada loogu yimaado imtixaanka laga joojinayo marka calafkaaga iyo qadarkaaga ku kalsoono insha Allah gabagabadina waxa halkaasii si wada jira loogu dhaariyay gudidii kala saareysay u tartamayaasha kontonka shaqo ee xilligan diyaarka ugu dambeeyay waxaynu dhamaantii ku dhaaranaynaa inaynu imtixaanka aynu daacad ka noqonayno isla markaana aynu Ilaahay hortiisa ka ballan qaadanayno inaynu cadaalad ku kala saareyno waxaygu wallahi waxaygu billahi waxaygu tallahi inaan imtixaanka cadaalad iyo cilmigooda ku kala saaro ardayda tartamaysa inaan hayb iyo wax kale weeg inaan u eego qalinkooda waxa uu siiyay laa umar khatikaahu Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Xirgaab.